waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka, qodobada ku soo qaadanayna waxaa ka mid a jabhadihii Itoobiya ka dagaalamayey oo dhan iyo jabhadda TPLF oo midoobay una midoobay inay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo qaaday weerarkii ugu weynaa ee xagga cirka ah iyo duqeymo uu roobka kaga dhigay markaasi goobaha TPLF ku sugan yihiin, iyo xukuumadda Itoobiya oo digniin kulul u jeedisay oo sheegtay inay sutida u qabanaysa saxaafadda reer galbeedka. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan kusoo qaadanayna barnaamijkeena. Kusoo dhawaada waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijkeena. Sidii aad ku maqlayseen barnaamijyadeedii hore ee aanu soo gudbinaynay afartii maalmood ee ugu dambeysay, waxa aynu ku sheegaynay in ay markaasi doonayaan jabhadda TPLF iyo markaasi jabhadda oromada ee OLF loo yaqaana inay doonayaan inay midoobaan oo markaasi wadahadallo ay u socdeen, kadibna markaasi ay doonayaan labada dhinac inay isku biiraan. Haddaba shalay fiidkii ayaa ama guddoomiyaha jabhadda OLF loo yaqaano ama OLA loo yaqaano ayaa waxau la hadlay wakaaladda wararka ee dalkaasi Maraykanka ee Associated Press loo yaqaano ama AP. Waraysi uu siiyey waxa uu ku sheegay markaasi in jabhadda oramada ee OLF iyo markaasi TPLF ay haatan midoobeen oo ay markaasi gaashaanbuur yihiin. Waxaanu sheegay inay isku gaashaanbuuraysanayaan markaasi si ay xukunka uga tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markaasi ay u samaystaan dowlad, markaa wuxuu yidhi dhammaan Itoobiya oo dhan ay u dhan tahay. Guddoomiyaha oramada oo loo yaqaano Charl Maro ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi ka go-an tahay jabhadda oramada oo ay marka heshiiskaasi ay wada gaadheen inay markaasi niyada u wada shaqaynayaan oo marka ay weeraro wada jir ay fuda fulinayaan, waxaanu sheegay inay xukuumad wadaaga dhisanayaan. Charl Maro waxa kale uu sheegay inaanay ahayn keliya ta jabhadda oramada cidda la midooday TPLF ee ay jiraan markaasi jabhadaha kale Itoobiya oo dhanna ay markaasi imika ay la midaysan yihiin oo ay heshiisyo la saxeeday buu jabhadda TPLF. Jabhadahaasi waxaa ka mid ah haddaba jabhadda iyaduna Beeshaanguul Gumus ka dagaalanta ee loo yaqaano Beeshaanguul Liberation Front oo iyaduna markaasi haatan heshiisyo la saxeeday jabhadda TPLF. Haddaba TPLF-ta ayaa haatan u ciyaaraysa markaas siyaasad khatar ah, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay isku ballaadhinaysay deegaanada amxaarada si ay markaasi u gaadho qoomiyadaha kale jabhadooga. Waxaana haatan u gudbeen ay qabsadeen North Wollaston, waxaa kaloo ay qabsadeen South Wollaston, markaa dhinkii ay oramadu degaysay waxay taa qabsadeen. Markaa TPLF-tu waxaana markaa ay fududaatay inaysan soo gaadhaan oo ay markaasi is arkaan oo marka face to face u kulmaan marka koloneelada hogaaminaya labada jabhadood. Si kastaba ahaatee, heshiiskan ay wada saxeexdeen markaasi jabhadda TPLF iyo jabhadda oramada iyo jabhadaha kale Itoobiya ayaa waxa ay ku noqonaysaa dhabarjab weyn xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa haddaba waxay qaadaysaa tallaabadii ugu dambeysay ee ah markaasi mishankii ugu khatarsanaa uguna weynaa ee markaasi ay ku badbaadinayaan jiritaanka dowladnimada Itoobiya iyo markaasi jiritaanka xukuumadda uu madaxda ka yahay ama galwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo haatan u eg mid laysku bahaystay oo jabhadii Itoobiya dhan ay isku soo bahaysteen. Tanna waxay keenaysaa khatartii ugu weyneyd oo markaasi yaro fudud inay afka dhulka ugu dhuftaan xukuumadda Abiy Axmed doonayaan. Haddaba xukuumadda ayaa waxay qaaday howlgalkii ugu ballaadhnaa diyaaradaha duqeynta ee diyaaradaha cirka ama diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay duqeymo sida roobka kaga dhigeen markaasi dhammaan furimaha ay ku sugan yihiin jabhadda TPLF-tu iyo xitaa jabhadda oramadu. Waxaana la sheegay haatan in diyaaradaha Itoobiya dagaalku ay markaa duqeymo xooggan ka geysanayaan magaalada Dabre Tabuur duleedkeeda iyo Dabre Sabit, halkaasi oo xoogga TPLF-tu ay maalmihii ugu dambeysay dagaalo ka wadeen oo ay doonayaan inay qabsadaan Dabre Tabuur. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa la sheegay in haatan ay ku jiraan markaa howlgal aan kala joogsi lahayn, iyadoo markaasi duqeymaha la sheegay in ay si rasaasta si roobka lagaga dhigay si markaasi loo tirtiro jabhadda TPLF soo socisteeda. Sidoo kale waxa howlgale laga fuliyay dhinaca oramada oo markaa iyagana la doonayo inay markaa awoodda ay leeyihiin oramadu lagu wiiqo oo markaasi lagu baabiiyo markaasi si aanay awood xooggan u yeelan. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa furka tuuray, waxaana uu haatan ballan ku qaaday inaanu mar dambe tallaabo dib u dhigaynin oo markaa wax kasto itaalkiisa uu doonayo sidii u baabin lahaa isbahaysigaasi ay ku dhawaaqeen labada jabhadood.
دادك السياسة دا فلانقية ايا وحا اي شيغة يان هاتان ان اي حكومة دي رئيس الوساري ابي احمد اي هاتان او اكتهاي ميد مركا قركا كلالا دا ما داما جبهد تي بي الف يه جبهد ارمض اي سكوب هايستان تاس وحا اي كيني سا مركا سي يحيطا جبهده كلا او بشان قول كي اي لسعودان حيطا او مركا سي الحد كي سودان حيطا اي كيه ليان وحي هو بيه ساند اي وو باهدان او ما داما بشان قول كا يو موقت اي سودان اي حل ليهين حد با وحا لشيغة ان هاتان جبهده sameeyay ay noqonaysaa markaasi qaar si roofud markaasi ku baabin kara xukuumadda xukuumadda garwadeenka ka yahay raysal wasaare Abiy Ahmed waxaana la sheegay in awood xoogan oo isku biirtay ay yihiin waxaana hadaba haatan dadka siyaasada falqaya dhinaca kale sheegayaan in hadii aanu haatan dawladdu aanay sameeynin Ethiopia dadaalada cirka markaasi ay weerarada cirka aanay si labi laabin oo marka aanay weerarada cirka ay fulinayaan aanay ku miciinin waxay taas ay macayn badan taasi waxay keenaysaa markaasi ba leeyay in ay marka adii kale si roofud xukun kale ka tuuri doono waagaag dhinaca kale xukuumadda Abiy Ahmed ayaa haatan galka seefta kala baxday waxaana sheegtay in ay reer galbeedka saxaafadooda ay suutida u qaban doonto waxaana sheegay in xadkii lagu tala galay ay ka baxeen saxaafadda reer galbeedku iyagoo sheegay hadalkii raysal wasaaraha shalay tolo u sheegay uu lahaa shicibka hadda gaalamaan hadalkaasi ay markaasii rogeen baa la yiri markaasii xudda shicibkii markaa dagaal gelinaya adoo dacaydo ay propaganda ayaa laga fudiyay baa la yiri markaasii xukuumadda raysal wasaare Abiy Ahmed waxaana haatan sheegeen markaasi dawladda Ethiopia in ay saxaafadda reer galbeedka ay markaasi xididada u siibayaan waxa kale oo ay sheegeen markaasi ay weerareen markaasi dawladda Ethiopia dhinaca kale hay'adda Amnesty International oo sheegtay in kufsi baahsan oo moogtay iyo xiraadeen hub ay markaasi ka dhiganayaan qoomiyadda amhaarada iyo ciidamada Ethiopiaanku kufsi ay kufsanayaan gabdhaha yaryar iyo markaasi dumarka Tigreega kuwaasi oo markaasi si aan kala soo colayn kufsigaasi ay u sameeyaan warbixintaasi ayay daabacday hay'adda Amnesty International maalintii shalay ahayd hadaba dawladda Ethiopia ayaa ka jawaabtay waxaana ay sheegtay in kufsiga lagu soo eedaynaya markaasi iyo waxa Amnesty International la gudbisay ay tahay qaar aan san lahayn waxaana sheegay in markaasi cawaaqo xumo weyn ay la kulmi doonto Amnesty International haday joojin weydo dacaayadaha aan baseless ka ama aan salkii raadkoona lahayn ee ay fidinayso si kastaa tahay xukuumadda raysal wasaare Abiy Ahmed ayaa haatan waxa ay u eegtahay in ay fulinayso marka hawlgalkii ugu ballaarnaa taasoo haatan ah in aan waxba isku lahaynin oo ay marka cid walba ay suutida u qabanayso ayaan maadaama ay khatar weyn ku soo fool leedahay oo jabhadii markaasi oromada iyo TPLF u midoobeen iyo jabhadii Beshaangulku dhinaca kale dadka siyaasadda indheeye iyo moogta qoomiyadda amhaarada ka soo jeeda waxay sheegayaan in ay markaasi Masar iyo Suudaan ay dabada ka wadaan midowga jabhadahan oo marka xitaa Beshaangulka ay doonayaan in ay la midoobaan jabhadahaasi oo inaga sheegay inay midoobeen moogta saa darteed waxay sheegeen marka inay hub iyo saanad military oo badan ay Masar ku soo daabo bulasiye suudaan dhinaca Beshaangulka oo ay doonayaan markaasi inay hubeeyaan jabhadahaasi kuwaasi oo haatan ay sheegeen in suudaan ay markaa waxay sameeyneysaa ay tahay cadaawad aan markaa la aqbali karin oo moogta heerka waxay raadeen inay Ethiopia baabiso oo kala jajabiso ayay doonayaan Masar iyo Suudaan ba si kastaa tahay xaaladda Ethiopia ayaa haatan waxa weeg tahay mid si cakirnaysa oo marka haatan khatar weynina ay ku soo wajahantay raysal wasaare Abiy Ahmed xukuumadiisana ay wadnaha farta ku hayso maadaama oromada dhulkeedu ay aad ugu dhow yihiin magaalada Addis Ababa oo aanay waxba u jirinba oo ay si roof fudud xitaa labada jabhadood hadii ay isku soo biiraan aanay saacado ku qaadanayn bay inay soo galaan magaalada Addis Ababa wixii soo kordhay barnaamijyada dambe ayaynu ku soo gudbin doonaa barnaamijkeena falqaynta siyaasadda caalamku intaas maanta ku dhantay tan iyo kulantii dambe nabadgelyo.